garaacis xad dhaaf ah. Waxaa 10 maalmood lagu riday Meyerbeel. Xitaa dhimasho. Waxaan samayn doonaa wax kasta oo ay tahay inaan sameeyo inta aan noolahay si aan u xaqiijiyo in cadaalad loogu adeego ilmahayga. Maxaa ka dhacay fasallada Kenya? Waxaan joogaa magaalo xeebeedka Mombasa si aan ula kulmo 15 jirka kale Mwangi. Qoyskiisu waxay sheegeen inuu sanadkii hore dhiman gaaray kadib markii ay garaaceen macallinkiisa iyo arday kale. Markii aan halkaas imid wuu hadli waayey. Isbitaalka ayaan geeyey. Waxa uu galay koomo. Waxaa loo qaaday ICU-da oo uu ku jiray 10 maalmood. Kani waa isaga oo isbitaalka ku jira. Halkan ayay ku dhaqayeen. Jirkiisa oo dhanna sidan ayuu ahaa. Kaleb waxa uu sheegay in maamulihiisa Nancy Kajawa ay garaacday maadaama uu cunay cunno badan qadada iyo quraacda. Waan gaajaysnaa, waxaana qaatay 5 xabbo oo jabaati ah, kadibna waxaan ku cunay shaah. Wuxuu yidhi ardayda iga waaweyn ayay tiri qaada oo garaaca, dhaawacyo daran ayaana gaaray dhabarkiisa. Waxaa ka muuqda haarihii. Sidaa arki kartid, maqaarka ayaa laga saaray. Halkan ayaa loo wareejiyey. Macallimada iyo ardaygaba waa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwada inay geysteen dhaawac culus. Iid Saalim waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah kadib markii uu qirtay dembiga. Waxa uuna ku marqaatay kacay Nancy, balse waa ay diiday eedda. Markaan xasuusto, aad baan u caroodaa, mararka qaarkoodna gidaarka ayaan feeraa. Arrinta murugada leh ayaa ah in Kaleb oo keliya aysan ku koobnayn dhibkan. Ciqaabta jirka ayaa laga mamnuucay iskuullada Kenya 2001-dii, laakiin in ka badan 20 sano weli waa ay socotaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad internetka gasho si aad u ogaato muuqaalada iyo warbixinada la soo geliyey, kuwa oo muujinaya sida ciqaabta jirka ugu badan tahay Kenya iyo Afrika oo dhan. Waxaan ula jeedaa in muuqaaladaasi la soo geliyo toddobaad kasta. Guddiga adeega macallimiinta TSC waa urur madax bannaan oo maamula dhammaan dhinacyada xirfadaha macallimiinta ee Kenya. Isagoo ka gaabsanay in magaciisa la sheego, shaqaale ka tirsan TSC ayaa noo sheegay in ay arkeen koror aad u weyn oo ku saabsan warbixinada ku tacalluqa kiisaska ciqaabta jireed ee ugu daran ee ka dhaca dugsiyada Kenya. Waxa ay noqonaysaa dhibaato weyn. Kiisaska carruurta la dhaawacay iyo qaar ka mid ah kiisaskan waxay dhaliyeen natiijooyin aad u daran oo xitaa sababay ilaa dhimasho. Sida aan xogta ku helayna, tiradu waa 4 jibaarantay iyada oo ka kacday 7 gaartayna 29 saddexdii sane ugu dambaysay, laakiin badankood lama baahinin. Kiisaska ayaa aad u sii kordhaya. Hadda xaaladdu waa ay ka sii daraysaa. 5 sane ugu dambaysay, in ka badan 20 kiis oo la xiriira garaaca iskuulka ayay tabisay warbaahinta. 15-jirka Ebe Samueles ayaa ka mid ahayd. Martha waa hooyadeed. Waxay ahayd ciyaaryahan, waxay ahayd gabadha ugu fiican dhanka ciyaaraha. Ebe waxa ay dhimatay 2019-kii. Markhaatiyaasha ayaa sheegay in ay garaacday maamul ku-xigeenka sabab la xiriira habka ay timaheeda u xiratay. Saaxiibadeed ayaa u qoray fariimo yar yar. Tan waxa ay leedahay, mar walba farxad ayaad keentaa. Iskuulku wuxuu ku andacoonayaa in Ebe ay dhimatay iyadoo jiifta sariirteeda. Martha waxa ay dalbatay in meydka la baaro iyadoo aaminsan in garaaca uu sababay dhimashada gabadheeda. Warbixinta baadhitaanka meydka ayaa lagu ogaaday in dhaawac daran uu madaxa ka soo gaaray jugcad oo xoog leh, marka qof baa ku dhuftay si uu dhaawac noocaasa u gaarsiiyo. Taasi ayaa keentay dhimashadeeda. Kadib sannado badan oo isku dayaysay inay runta gaarto, Martha waxa ay ololaheeda u soo bixisay wadooyinka. Markaas baa baaristu si cusub u bilaabatay. Waxaan lahaa macallimiin wanaagsan iyo kuwa xun. Kuwa xun, xaqiiqdii waa in tillaabo laga qaado. Waxaan ka codsannay waraysi wasaaradda waxbarashada, balse wax jawaaba kama aanan helin. Halka urur ee doonaya isbeddel waa macallimiinta Beacon ee Afrika,
kaa oo laga daafuray Kenya 4 sano ka hor si loo ilaaliyo ardayda haddasa waxa uu noqday urur u dhaqdhaqaaqa guud ahaan Afrika waan ogahay inaad maqasho sheekooyinka dadka oo leh ilmaha afrikaanka ah waa in la garaacaa ilmaha afrikaanka waxa uu wax ku bartaa maqaarka dhamaan kuwani waa aragtiyo Robert Omwa waa mid ka mid ah 3,000 ee macallimiinta Beacon ee Kenya isagoo waxa uu garaaci jiray ardaydiisa waxaad isticmaali kartaa wax kasta oo uu eeg sidaas daradeed mustarada ayaad adeegsan kartaa wiilasha waxaan uga dhufanaa dhanka dambe ha kadibna waxaad uga dhufanaysaa barida dhanka gabdhaha iyaga usha waxaan uga dhufanaa gacanta inta gacmaha ay fidiyaan ayaan kadib ku dhufanaa hadda waxa uu fidinayaa fariinta garaacis la'aanta waxaa jira macallimiin ilaaliya xuquuqda caruurta markii hore waan ka shakiyay oo waxaan u malaynayay in tani ay tahay fikrad reer galbeedka ka timid ilmaha afrikaanka waa in la garaacaa laakiin markaan isku dayay waxaan dareemay nafis macallinimo waxaan dareemay fudayd waxaan dareemay in caruurta ay ii soo dhowaanayaan afar sano kadib dhimashadii eebi maamulka xigeenad Elizabeth Weru ayaa la horkeenay maxkamadda waxaana lagu soo eedeeyay inay dil geysatay balse waa ay diiday eedeymahaas kani waa kiiskii ugu horeeyay ee aan arko waa kiis ka dhigi doona tusaalaha sida aan ula macaamilno kiisaska lagu eedeeyay ciqaabta jirka Martha waxay sugeysaa xukunka maxkamadda laga yaabo inaan quusto markaan aad dhinto sida gabadhayda balse inta aan noolahay ma niyad jabayo waan sameeyni wax walba inta aan noolahay si aan cadaalad ugu helo gabadhayda haddii aan ku laabanno Mombasa kaleb iyo qoyskiisu waxay sidoo kale sugayaan inay maqlaan masiirka maamulihiisa dugsiga Nasika Geewa waxa ay diiday dambiyada ah inay geysatay dhaawac halis ah oo jireed si aan u helo cadaalad waxaan rabaa haweenaydan in xabsiga la dhigo in ka badan 20 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii ciqaabta jireed laga mamnuucay iskuulada Kenya laakiin cabsida garaacista ayaa ah mid weli taagan dalka oo dhan haddii waalidiinta macallimiinta iyo mas'uuliyiinta aysan dadaal badan ku bixinin joojinta arrintan caruurteenna waxay sii wajihi doonaan jirdil dhaawac maskaxeed iyo xitaa dil